islaama ka sugayay ayuu i rarayaa cagafii gelinaya odaygu curyaan al haysta marka halkaa nolol ma taala nolol ma jirto nolol ma taala halkaa halkani waa galbeedka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan agagaarka buurta Galajeexan. Dadweynaha ku dhaqan ayaa muddooyinkan ugu dambeeyay waxay ka cabanayeen madaxweynaha Soomaaliland iyo weliba dad ka mid ah ehelada madaxweynaha, waxaana dadkaasi saaka gaadhay mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ee Soomaaliland iyo golaha wakiilada. Qaar ka mid ah dadka halkaasi ku dhaqan ayaa waxay faahfaahiyeen xaaladda haatan ka taagan halkaasi, cidda ay ka cabanayaan dad la sheegay in la xidhxidhay, caruur, maato, haween iyo weliba dhibaatooyin ay sheegeen in loo geystay. Hadalladoodii ayaa waxay u dhignaayeen sugayay ayuu i rarayaa cagafii gelinayaa odaygu curyaan al haysta marka halkaa nolol ma taala nolol ma jirto nolol ma taala halkaa deewaa moosa naga raraya iyo ciidankiisu noo adeegsanayo deewaa isaga ka naga raraya hadaa cid kala waxa weeyaan 70 jir baanahay 70 jir 70 ka aan jiray intii yarayd ee luqaxa ku maqnayn baan ka maqnaa hadaan ka maqnaana waxa weeyaan waan deeh dalayno dhulkii aanu lahayn aan cumin weeyaan waan ku dhalay oon ku keen dhalay uu ku dhashay oo kii aan dhalay kii uu dhalay ku dhashay waxaan doonaa dadku inay nala eegaan bal beerta aanu degannahay ayn la xukumay ee beerta ah deynanu uga guurna dadka haddii ay jirto halan la eego hal la eego hadday beer meeshaasi tahay oo dadku nala arkaan inay beer tahay doonuba ka gardaran aan uga guurno hadday sadan dhagaxaa buurtaa tahay bal waxa beerta la soo xukumay ee la sheegayo dadku hanala arkaan oo haddii dhan walba laga eego wax beera ama u dhowo beera ama la leeyahay waxay xogaabaabay u jirtaa oo beera haddii la hayo taalana tuso. dhinaca kale, asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland, mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socday, iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriya Nacnac oo ka tirsan golaha wakiilada, ayaa iyaguna halkaasi baaq ka diray. Waxaanu dhahayga ku soo aragnay waxa weeyaan ilmaha aan barta imika ku xambaarsanahay hooyadiiyo umula naasku ilmahaasi jaqaya, ilmahaad arkaysaa naasku jaqaya, hooyadiiyo umula baa xidhan, ciyaalkii yaraana waa kuwan oo caawa meel ay galaan ma hayaan, jaarkay la seexdaan, dhulkii laga dumiyana waa kan. xaaladda guddoomiye noo dirtay iyo dadkii Soomaaliland ee danyarta ahaa ee dhibaatada ka cabanaya baaqay noo soo diray, horta waa naga dhex joognaa. Madaxweyne, waxa loo baahan yahay inaad ihaasho qawaaniinta iyo shuruucda dalka u yaala. Madaxweyne, waxa lagu xisaabin doonaa sidii loo xisaabinayay Cumar bin Khadaab, Abubakar Sidiiq, Cismaan bin Cafaan, Cali ibnu Daalib, kuwii gurmadka u baahnaa weeye wasiiradeed aad u soo dirlayd weeye. Waxaanan u ballan qaadaynaa dadkan inaanu maalin walba dhex iman doonno un joogi doonno haduu ilaahay ilaah. Marka waxaa leeyahay madaxweyne, haddaan ilaahay ka baqayn dee ummadaadii wakaasi aan ummadaadiina ka baqayn xaggeenu ku geynaa. Xilligii ololaha ku jiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ugu ololayn jiray inuu taakulayn doono waxna uu qaban doono, taa beddelkeeda ayaa isu beddelay. Dhul ay isku haystaan dad fara badan oo shacaba oo si weyn u sheegaya inay madaxweyne Muuse Biixi isku haystaan dhulka. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka badda cas, magaalada Hargeysa. Shirkadda diyaaradaha ee Air Djibouti waxay ku diyaarisay qolka VIP-da oo ku yaalla gudaha madaarka caalamiga ah ee Djibouti. Soo dhaweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo degganaansho ka helayso. Waxa kale oo kuu diyaaraa gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, kala xidhiir taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.